أحمد مركي عيبتي أوينه يروح فرسان له هدي أرنتاس ومال مارين لها الصوب مركي هالشيس كقاطي صحيحي لكن ولي أنا مال مارين يا أرنت اللي جور هلا مركي اللي جور هلاي واجا كبري أحمد هذا ما أنت العيري يا أحمد مذوبي يا حشي محمود أفرتاس يا ولا فريستا وحال أحمد وسود هو وحال هذا هاي شروط بعض وضعنا أرنت مدكرسي الأرديسو وأنك وضع هذا لنا وحارمنا إن أرنا قال الشقيسو وحارمنا دمعي أحمد مدوبي أها أرمو حسن شيخ محمود إيه ولالك حمزي أي كوغدران مدكرسي هالك سنة أرمي كو أنسحيان تيبي صوف جريس أرنت مركتك سحروت إنك ندم أبو بكر أبو بكر عمر عداني قرون كالعيها لقصة وقال ما أنت عن شورت لقال دحش اللي دوفينا هاي حارانتا حتى أدونك على أغلان إني اللي دوفيه لعقت لقصة وقال شيرو كله ديار دقرون سوديس عماشي عقديان شيرو كله ما أنت هدي ورقد لصحيح العقل لقى شيرو كله ليسينك شتك عديد قادني سكده كفرانيس لعقو كله وعنا ونكسن إذا الهانتين به دا وضيال كسر وادها برامج كني وعي جيس كون على بك قفا لنا حالة دي وجود بيا جيس كأفريقيا برامج كنا ما أنت وحين كويج دارنا ورد دقدق وكسر بحها يو مقالة كسمائية عاصمة كوميلغار كإمام ملكة جبلان أولا شيغي إن مهد شيخ محي الدين كورا مقعدير مهد أصل أوها وزير كي هوري بيرا هالكاسيه لغتر حيلي سيدو كلانا براه بلشد الوفا فييي سور كيسا سوا كتينا ديسان حدباه وحينو برامج كي نكو يغي دورنا محاد أحمري مهد أصل يو سيدو كليه أحمد محمد إسلام أحمد مدوبي ومحاي خلاف كوضان كسو بلوضي دو سمرهيب وحيابها اللي اسكو دي هاي صوابها كيناي إن ما انت لقاف دوبا مقالة كسمائيو iyo waxa dabada ka riixay barnaamijka waxa qayb gala saaxiibka Cabdiwali Cabdi Maxamed oo inta badan ka fahlooda arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale geeska Afrika ahna wariye madax barnaan waxna aan ka waydiin doona xaaladahaas een ninka leeyahay Cabdiwali oo een bal inta inaan u gudbin sababaha een afduubkan laga soo warinayo kismaayo muxuu aha een sayid aad baad mahadsantahay horta marka koowaad marka labaad intaana u gudbin een su'aalaha kale ee barnaamijkeena warkan degdeg ee kismaayo naga soo gaaraya ayaan jecelan lahaa adiga iyo daawadayaashaba inaan marka hore aan idin la wadaago si fiican kismaayo mahad sheekh muhiidin oo ahaa wasiir ku xigeenkii beeraha jubaland ayaa isaga oo katiinad labada gacanba ay kaga xirantahay oo sidoo u xiran laga tarxiilay magaalada kismaayo lagana soo dejiyay magaalada muqdisho waa dhaqan inta badan afrika qariib ku ahaa een waxa aan ku ahaa ku saacan baxay jabhadii TPLF oo qof alaala qofkii wax ka sheega xukunkooda ka hor imaada ee ka tarxiili jiray magaalada tu magaalo wadan dhexdii 2023 xilli dalku uu u jeestay la dagaalanka al-shabaab ayuu sheekh axmed madobe muwaadin soomaaliyeed ka soo tarxiilay kismaayo runtii waa una tarxiilay caasimadii wadan yani muwaadin baa laga tarxiilay kismaayo waxaan loo tarxiilaya waxaan loo tarxiilay muqdisho oo caasimadii dalka ha marka runtii waa arin aad looga xumaanahayo in waqti dalka dagaal aan galna leeyahay caasimadii uu san axmed meel ku yeeyay tuulo yar inta dhex fadhiisto oo ku meel gaar ah inuu dadkii ka tarxiilo waa arin aad u xun wasiirka ayaa axmed madobe uga tagay in uu cadaalad u helo dadka uu matalahay oo dhulal beera ah laga dhacay cadaalad u raadintii dadkiisi ayuu xilki ku waayay loogana soo tarxiilay kismaayo waxaad ogaataa intaas dhan seedheer waa halka wasiir ee beelaha dulud ku matalahay ee dowlad goboleedka Jubaland marka een warka intaas waa ahaa een sababta marka ninkan loo tarxilay een arin ayadu waan ka tacsiirana si guud in qof muwaadin ah een kismaayo laga tarxilo oo loo tarxilay Muqdisho arin Jubaland ku cusubna maana dhowr jeer ba hore ku dhacday siyaasiyiin ee garoonka laga celiyay kuwo een loo diiday inay safraan xalay barnaamijkeena waxa ku jiray oo saaxiibadeena la socdaan inaan sheegnay in Axmed Madobe uu diiday in diyaaradaha kismaayo maana hayo aysan soo qaadin qof mucaarada marka laga soo tago bal ninkan la tarxiilay in qof nooc ma ayuu aha maxay si axmed isku hayaan wallahi ninkan horta saan ogeyn ba isaga laftirigsan iyo qaab daran buu aha een oo qaab qabiil iyo markasta ku andacoon jiray oo wax ku raadin jiray nin professional oo siyaasi ah oo waxaananka marma ahayn kow imaatinkiisiina waxa halaal hal xaraan ah nidig halaal ma dhasho ninkan kow 2013kii xasan shamhan markuu madaxweynaha ahaa iyo ninkan horta yaa la keenay kismaayo xamar laga soo qaaday meeshaas la keenay wuxuun ahaa gorgortan siyaasadeed oo dhexmaray dowladdi xasan sheekh maxamuud iyo axmed madobe markii jubaland la dhisay si aan idin aqoonsan waxa khilaaf ka jiray
وحوي ولبا وربعين تأذى لو ورد جنا مركه وحود يصير أنا كوا قانصنا يا وحنا أبا هنهاي أنا أنا جنا واحد يفلس أنا إيش هذا دينك وزير إيه قديك تو ديجان هذا اسمه يسوي تقولوا إنك هذا تورد يتو معناها دول بلارس بيلفتر كذا يا مركه كاهي أحمد نسوي حاوا ما عدينا مهمد يسوي حتى يسوي ماشة كوس شوقي شوقي لصيف يا مركه مركي نينك ماشة وصاق علي ولا ده وحي ويفرفرمي إنك دة كسبوا سنة وحورة سيلفت رسقاب ير أو عن بروفيشنال هاي بوحورة هذين هاي أو هبدك هاس عطاء مركا تقدر تد بي أحمد سكود عن ولما تولن تور هذا كل شيء هيو دول بيرد به وحكو هذين ترى مركا استعداد حتى مركو كهلا إنك لو ما جاب ما حد إن أحمد ندوب دول كبشاس إنك أنا دواني أبجالة خاصة مركا مركا استكو هذين ترى إن الدولان كويه بيشسي تولد إيركا دول كود ina la balay la qaysta marka waxaan dhihi karnaa hal halaal ah hal xaraana dhig halaal ma dhasho kadib maxaa dhacay kadib waxa dhacay ninkan xilki baa laga qaadi doonaa xilka sida loo qaado waxa ahayd xashiim maxamuud baan ninkan meesha keensaday wuxuu soo ku abuuran hayay ahayd xashiim maxamuud markii uu marka xilki ka dagay ninka farmaajo la soo doortay warqadiisa miiska si saarnay arad waxa la meesha dadkii ma taad marka shalayna gorgortan xash sheekh buu ku imaaday shalay markii xilka dagayna waayay marka arintan maxay keenaysaa maxay horseedi kartaa hadda dii waxa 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 qabsad hadda baraha bulshada oo aad qoraalada ugu badan arkay in Axmed Madobe Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u diiday muddo korsi halka sano ah inuu aqoonsado Axmed Madobe dii waa xog hoose oo waxa la leeyahay shirarka hadda ka socda dhuuse mareeb Axmed wuxuu isku dayay in uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo ansixisto isla markaasi uu saxafada la wadaago Xasan Maxamuud oo dhahay war anaga hal sano yaan maamulka Jubaland ugu darnay mucaaradka iyo dadkan yaahayo ogaada Axmed halkaasano yaan ugu dareenay tii marka waxay soo dabar jiraysa arintan hadda maanta soo baxday soo dabar jiraysa damaci Axmed Madobe ee ahaa armo Xasan Sheekh Maxamuud iyo walaalka Xamse ay kuugu daran muddo korsi halka sano armi ku ansixiyay tii soo af jiraysa arintan marka ma Xasan baa diiday mise Axmed oo wax ka dhaxarkay balse wax u jiraan horta markii shirka uu ka dhacay meesha la dhaho dhuuse mareeb Axmed waa loo yeeray Xasan wuxuu u yeeray Axmed Madobe ninkan hadda la ceyrinahay oo la dhaho Mahad Sheekh Muhiyiddin iyo nin kale oo la dhaho Abubakar Umar Cadaani Abubakar Umar Cadaani waxa weeye waa qasnijiga Axmed Madobe si fiican waa ninka haamaha shidaalka ee Kismaayo haysta Jubooyinka Jubaland waa ninka ganacsiga Axmed Madobe gacanta ku haya waa ninka Axmed Madobe maanta haduu soo shaqeeysto $100 $500 isagu soo diray account-iga uu leeyahay si fiican marka waa nin ay Axmed Madobe wax kasta isla yihiin waa nin waa shareholder waxaan islaan jiray baa la yiri xilligii maxkamaddi waana xilligii maxkamaddu maxkamaddu ninkan ka tirsanaa maxkamaddu haystay marka waa shareholder oo ninkan Axmed Madobe batana yihiin maxay batana ku yihiin Jubaland batana ku yihiin garoonka lacagta ka saxarootay ninkan Abubakar Umar Cadaani garoonka lacagaha laga soo qaado maanta canshuurta la qaado dhuxusha la dhoofinahay ee xaraanta xataa oo adduunka la ogoleen in la dhoofiyo lacagta laga soo qaado sheer uu ku leeyahay diyaaradda garoonka soo dhageysa meesha caga dhiganaya sheer uu ku leeyahay maanta hadii warqad la saxiyo lacag laga qaado sheer uu ku leeyahay leesinka shatiga aad qaadanaysa shirkadda ku furanaysa lacag uu ku leeyahay marka ninkan Umar Abubakar Umar Cadaanigan iyo madaxweynihi iyo ninkan hadda maanta la ceyriyay iyo Axmed Madobe iyo Xashi Maxamuud afartaas yaa wada fariista waxaa la Axmed oo soo dhawow waxaa la dhahay shuruud baan wadanaa arintan muddo kororsiga aad la ordayso waan ka wada hadlaynaa waxaan rabnaa in aad arin nagala shaqeyso waxaan rabnaa Jubaland in aan ku abuurno mudulood wax dhaho mudulood khaasatan beesha Abgal oo ku yareed marka hore in aan ku abuurnaa la rabaa waxaan kaaga baahanahay dhul iyo hanti iyo protection inta iyo metaladi tuuladan hadda tuurdo sababta u weyn loo sameeyay arinta dhul beereedkan waa arinta darteed marka waxaa la dhahay dhulkiina hadda dad badan baa kula qabsaday oo dad xataa lagu tuhmay Axmed Heebtiis yaa ninka dhulka ku haystay oo nimanka dhulka ku haystay marka waxaa la dhahay walaalo arintaas inaad reerkaaga meesha ka kiciso dhulkan aad dhul reerkanagu leeyahay gacanta noo soo geliso metaladna aad nasiiso ugu yaraan markii aad Jubaland waxba naga siinin ilaa 5-10 xil dhaban inaad xildhibaanada waxaa jirtay 2012 markii xildhibaano ka idaha oo 10 ahaa waxaa 10 ka lagu talagalay beel kasta oo wax tabanaysa inay lagu aamusiyo lagu xalin markii iyagu xileen 10 kii baan ka nasiin
marka 10 kii iyo beerihi iyo hanti 10 kii iyo beerihi anaga iyo hanti wixii dhan nasi arintii markii ay soo shaac baxday dad hoose oo Axmed Madobe dadkii tiirash uu ku taagnaa kamida iyo dad mucaarad ah iyo dad badan ba oo hadda nimankan musharaxiinta ay kamid yihiin yarantii ka hor helay Axmed markii ceebti ugu weynay uu dhex farisan lahaa hadii arintaas uu meel marin lahaa isagoo markii heshiiskii qaatay saxiixay laakiin wali aan meel marinin yarantii laga war helay markii laga war helay waaga ku bari Axmed waagu markuu ku bariyay Axmed arintii ma sameyn karo muxuuna u sameyn karin culayska iyo nimankan dawladda federaalka wuxuu ka helay culayska gudaha oo gaar iyo dadkii isaga la dhashay ee dadkii uma taqaanay oo meesha ku hayay sababtoo ah ninka askariga ugu hore ilaalinahay ayaa ka soo horjeedsan lahaa marka federaalkan isku halay farbadan kama haysto marka inta markuu ogaaday yaa ninkii wuxuu la tashaday Abu Bakar Umar Cadaani marka laba mid dooro Axmed ku soo dhacay laba mid dooro jubbaland oo dhan iska soo horjeedi oo bari subaxii mudaharaad iyo waaweyn oo isbeddel doon ah way jubbaland iyo ismaay inta la haystaba ka dhacdo oo hal mar macnaha magaaladiiba qof fadhiiba hal waayo iyo warniyo nimanka federaalka ah bal waxooda hal gaare een balantooda jibi sidoo markaa balanti ku jibi ninkan buu saaka soo qabtay markuu soo qabtay afarta gacmood laba lugood iyo laba gacmood baa laga xiray isagoo criminal resist waliba isagoo ah you know dambiga laba waa qof markii hadda adiga lagu soo qabto sharci wuxuu dhigayaa ani hadaan diidin oo aan ku dhawn of course sharci wuu hoggaansamay nawadi adoon xirin baad wadi kartaa laakiin hadaan diido resist aan sameeyo dhaw ima xireys markaas aan ku xiri karaa ninkan sida hadda xogta aan sheegayno isagoo ogol oo resist ahayn oo diidin oo leey walaalow hadda xireysan waan raaciyaa i wadiye meesha geensan geeyay ina tarxiila yaa la qabtay katiinada lagu jibiyay katiinad yaa lagu jibiyay kadib soo jeebaysan yaa garoonka Kismaayo intii la dhexgay yaa diyaarad loo qaaday xamar laga dejiyay marka runtii waxaan leenahay waa nasiib darrada uu waxa ku macnaa in ma garanay kulli adina ay ugu dhaantay mooyo laakiin waxa ku macnaa ma garanay ninka insaan loo galo marka Axmed laba darmi doora haysto heshiiska xar sheekhna waa fulin waayay kii bulshadii gudahan waa ka cabaadaya ninkan culays buu ka yaldaa ninkan culays weyn ku hayay tan marka hadda maxay sahashay tan laba arin laba arin bay cadeynaysa oo ay waliba ay si qayxan ay u barbar istaagsaa muddo kordhintii Axmed Madobe oo dawladda federaalka uu ka rajaynayay way dabar go'day dabarkii saaka ka jabtay way xag la dacay ninka la dhaho Axmed Madobe muddo kororsigii oo ku taamahay dawladda federaalka oo ka raadinahay saaka xagal dacada markuu ka teenaday madaxweynaha Nadeerki markuu ka teenad ku jibiyay iyo xagal dacada madaxweynaha Nadeerki ma la xir garin madaxweynaha Nadeerki dambi hadduu galaa xirka laakiin dambi ma gelin dambi laan baa lagu qabtay dambi laan lagu qabtay waxa lagu qabtay maxaad matalad maxaa u raadinaysaa maxaad dadka ugu arkay advocate maxaa u sameeynaysaa conversation yaa saasay conversation isagii kula soo sheegay isagii adana maanta ka soo jeedsanay ka soo jeedsanay qorshahan Axmed Madobe keenay Axmed Madobe oo meesha u joogo ninkan yaa lagu keenay ninka Abu Bakar Umar Cadaani ahaa isaga wuxuu ku dambeeyay ninka Abu Bakar Umar Cadaani ahaa ninka hadda waa batna isaga Axmed Madobe marka nimanka marba laba nooc aad baad u mahadsantahay Cabdiweliow saaxiibayaal inta ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeena aan ku eegaynay muwaadin Soomaaliyeed oo maanta laga tarxiilay magaalada Kismaayo loona tarxiilay magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya anigoo Said Faaye iyo Bahdamaan Raac TV waxaan leedahay inta kulmi doono barnaamij kale mid waxaan ka tagaynaa sidaas